wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada mudane duraan axmed faarax ayaa maanta xarigga ka jiray iskuulka imaam nawi oo horey u dhagax dhigay wasiirka iskuulkan ayaa ah mid horaantiisii u dayac badan ka muuqday walow maanta uu yahay mid aada u qurux badan islamarkaana si qurux badan loo dhisay gudoomiyaha degmada guldogob iyo maamulaha iskuulka imaam nawi ayaa aada ugu mahadceliyey wasiirka wasiir ku soo dhowow aad baan kaaga mahadcelinaa run ahaantiis soo laalaabashadaada kelmadii carabiga ahayd waxay ahayd ama xikmaddii carabiga ahayd kulli aatin qariib shalay bay ahayd markii la dhagax dhigay maantana waa la xarig jiraya marka aad baan kaaga mahadcelinaa wasiir hawshan aad u ahayd maarat kundhig sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa run ahaantii hay-adda tadaamul iyaduna hawshan lafdhabar u ahayd hawshana waday waxaan meesha ka maqnayn hay-adda iyaduna deedka noo dhistay g b l g oo guddoomiye hadda nala joogo ayagana aad baan uga mahadcelinaynaa run ahaantii hawl ballaaran baa halkaa laga qabtay maanta aad iyo aad bay farxad goona igu tahay iyadoo wasiirkeennii uu nala joogo nagalana soo qaybgalay inaan xarig ka jirno iskoolkan imaam nawi secondary ee degmada geldogob laba mashruuc ee laga fuliyey oo kor loogu qaadiyey labadaba dhismaha iskoolka iyo tayadiisaba oo runtii kale ah mashruuca hadda aan dhex taagannahay ee qaybtan weyn ee ardada secondary-ga ah loo soo kordhiyey iyo daydka iyo dayactirka qaybta hore lagu sameeyey ee mashruuca j b l g-ga ee dowladda puntland iyaduna ugu deeqday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xarig ka jarayno sidii maamuluhu uu sheegay mar dhowba ahayd markaan dhagax dhigaynay muuqaalkii maalinkaas iyo maanta runtii farqi weyn baa u dhexeeya maanta waxaa muuqda iskool qurux badan ardada ku filan la kontrooli karo ardada maxaa yeelay awal dayd ma lahayn fasalladuna cariiri bay ku ahaayeen marka waxaa muuqata in fasalkii cariiriga ahna laga baxay oo intaas oo fasale aad arkaysaanna dadaalkii joodiga wasiirku baxshay ku hirgashay daydkaas weyn labada boqol oo mitir ka badanna iyo dayactirkii lagu sameeyey qaybtii hore iyaduna ay dowladda puntland ugu deeqday dadaaladii ay ka waday degmadan ay ka mid ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ugu dambeyntii waxaa goobta xarigjarka ka hadlay wasiirka isagoona sheegay in si wacan ay uga faa'iidaystaan iskuulkan islamarkaana waxbarashada ay ku dadaalaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo oon daah furayno furayno qaybtii lagu soo siyaadiyey dugsigan imaam nawowi sidaad la wada socotaan kala hor adiga muddo laba bilood ka hora ayaan dhagax dhignay dhismihiisii inuu la dhammaystira qaybtan runtii aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka iyo dadkii ka shaqaynahayee shirkadihii dhisahayay sida degdegta ah oo ay uga jawaabeen baahida uu qabo iskuulku oo aad ujeeddaan laba bilood ka hor markaan dhagax dhignay iyo haddana inuu dhammaystiran yahay aysan waxba u dhimanayn marka run ahaantii sidii uu u sheegay maamuluhu iskuulkan waqti badan buu soo maray wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wanaagsan oo anigu aan ku faanay ka mid tahay deegaanka wixiisa muddo laba iyo labaatan sana ka hor markii la bilaabahay iskuulkan waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay oo maxaa la yidhaahdaa aasaaskiisa waan ka mid ahaa anigi dad kale oo dibadda jooga ilaahay khayra siiyo marka run ahaantii waxyaabaha wanaagsan oo lagu soo siyaadiyey deegaanka ayay ka mid tahay oo bulshadu ay ku soo siyaadisay marka mar kasta wax loo baahan yahay dadku bulshadu inay ayagu isgartaan oo ayagu ay dhistaan maxaa la yidhaahdaa deegaanadooda iyo markii ayagu soo hormariyeenba waxaa laga yaabaa maamulada iyo dowladaha iyo meelaha ay ka tirsan yihiin inay wax la qabtaan laakiinse marka ugu horreysa horta inay ayagu ay kalsooni isku kalsoon yihiin inay waxooda wax qabsan karaan oo ayagu contribution iyo waxyaabaha ayagu ay samaysan karaan ay kama tahay iskuulladuna waxaa ka mid a sidau guddoomiye u sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan bulsho kasta ay u baahan tahay waa waxbarasho bulsho aan wax aqoon lahayn oo dhallinyaradu aysan aqoon lahayn mustaqbal fiican ma leh bulsho kasta iyo dal kastabana mustaqbalkiisu wuxuu ku xiran yahay aqoonta ay dhallinyaradiisu leedahay runtii waa maalin weyn oo farxad leh aad iyo aad bay ii farxgelinaysaa maxaa la yidhaahdaa qaybtan weyn oo dugsiga sare oo ku soo siyaaday iskuulka imaam nawowi cid kasta oo gacan ka qaada ka geysatay ama ha ahaadaan dadka soomaaliyeed oo isu xulqaamay oo deegaanka ama ha ahaadaan hay-ado kale oo soomaaliya ama ha ahaadaan kuwa caalamiga kuwa nooci doonaba ha ahaadaan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaana isleenahay waa wax weyn oo u soo siyaaday maryan ladan xuseen puntland tv geldogob